بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan maanta joognaa degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. saadus aad aragtaanba dadkani waa dadka walaalaheena ee abaarta ay saameysay. waxay ka soo barakeeyeen gobollo kala duwan. gobollada hadda ugu muhiimsan ay ka yimaadeen waa Shabeellada, Hoose iyo Baay Bakool. dadkan walaalaheena waxaa ku jira dad iyagu shalay iyo daraado kale degmada Kaxda soo gaaray. waxay ku nool yihiin barakacayaal dhowaan loo asteeyey oo ay joogaan dad badan oo aad waxa weeye runtii la ildaran abaarta iyo saameynteeda. deeqdan ilaa 1000 qoys ayaa maanta lagu doonsiinayaa. waxaa deeqdan ay soo gaarsiisay dowladda Sacuudi Carabiya iyadoo soo marsiisay xarunta King Salman. dabcan mashruucani waa faiskii labaad oo xarunta King Salman iyo hay'adda tadaamun ay uga jawaabayaan gurmadka abaaraha ee Soomaaliya dhan ka socda. faiskii hore waa u dhamaaday, ilaa 42,000 qoys ayaa la gaaray. faiskan labaadna intaas in ku dhow ayaa qorshuhu yahay haddii Alla idmo in la gaaro. dadkan xaalado aad u adag ayay ka waramayaan, waad arki doontaan haddii aad idmo oo wareysiyo ayaan la yeelan doonaa. xaalado bini'aadantinimo iyo duruufo aad u adag. qaarkood waxay soo socdeen ilaa waxa weeye 60 kilomitir, 100 kilomitir, 80 kilomitir lug ayay ku yimaadeen magaalada Muqdisho si ay u helaan nolol, si ay u helaan waxay cunaan, si ay u helaan biyo. meelaha ay ku nool yihiin haddeer barakacayaasha waa meelo ku meel gaara iyagaa gacmahooda ku dhistay oo ku samaystay. biyo ma haystaan oo nadiifay cabbaan. waxaan la joognaa walaasheen Xadasheedow oo iyaduna ka mid a dadka walaalaheena ee abaar saameysay ee hadda kusoo barakacay degmada Kaxda. xada xaggee ka timaadeen marka hore? Marinkubay. gobolkee ku taalla? Barao. dhanka Barao waad ka timaadeen. marka see u soo gaarteen Kaxda maxaa ku timaadeen? mar waa soo dhibtoon, mar baabuuraa soo ra'an, mar waa soo lugeyn, waa soo dhibtoonne. waa soo dhibtooteen? haa. goormaa timid Kaxda marka aad soo gaartay? mar dhow la imaaday. haa, waaye. marka gurigii hadda caruurtii waad ka soo tagtay, imisa caruur ku joogtay? 12. 12 oo adiga aad dhashay, waxaad aad dhashay? maya, 7 anaa dhalay. iyo inta kaloo qaraabo? kuwaan maya, kuwaa kale gabadheeda dhashay, agooma waaye. agooma waaye. haa, maasha Allah. ilaahay ha barakeeyo caruurta. marka hadda deeqdan hadda maanta aad hesheen maxaa idinkaga horreeya aad haysateen? maya, wax igama horreyn. maanta ay kow ah. maanta ay kuu kow ah. guriga aad degan tihiin xaggee ku yaalaa? maxaa see guriga ugu nooshihiin? see u dhisateen? guri nooce bush waaye. idinkaa gacantiina ku dhistay oo waa? haa. marka roobka imid ka celiya marka roobka do'o? maya, ma eley. wax bacbaciyo wax oo meesha lagu soo qaraabo lelo waa lagu waxeeya. markii aad deegaanka aad ka timid adiga oo dhanka Barao wixiga maxaad ka shaqeyn jirteen? maxaa noloshiina maxay ku tirsanayd? beeroley iyo hoolaley ahayn. hoolaha waa dhammaadeen, beeroley ahayn. haa, marka hadda beerihiina waa dhammaadeen, xoolihiina waa dhammaadeen. marka deegaankii maadaama hadda beertiina dhammaatay ay baaba'day, xoolihiina idinka dhammaadeen, qorshihiina ma yahay inaad ku noqotaan mise Kaxda degaysaan? inaad degno waa rabnaa, hadaa anagab noola taaqiro oo dowladdaba noo taaqirto oo walaalahayna waxa noo qabtaan inaad joogno oo ku noolaan waa rabnaa. Kaxda inaad ku noolaataan? haa. Muqdisho aad degtaan? haa. marka Barao kuma laabanaysaan? ku laabanayna. xaaladdaas waa xaalad runtii aad u adag. deegaamada dadka walaalaheena markay kasoo barakacaan oo yimaadaan magaalooyinka waaweyn dib uguma laabtaan. halkaas marka waxaad ka dareemi kartaa dadkii xoolaha dhaqanayay ama dadkii beeraleyda ahaa oo beeraha tabcan lahaa waxay kasoo hayaamayaan, kasoo guurayaan deegaamadii asalka ahaa. waa dadkii dalka uu ku tiirsanaan lahaa, waa awooddii wax soo saari lahayd, maadaama aysan haysan waxa weeye wax ay cunaan iyo wax ay cabbaan iyo nolol kale aysan haysan, amni xumo ay haysato, waxay ku qasban yihiin inay markay yimaadaan magaalooyinka waaweyn. magaalooyinka waaweyn marka dad aad u fara badan oo barakacayaal ah oo kumanaana oo kasoo hayaamay deegaamadoodii asalka ahaa ayaa maanta
ku nool oo aan dib u laabanaynin. Waa dareemi kartaa marka qiyaasi kartaan halka culayska ka imaanaya. Waxay u baahan tahay qorsho. Dadkan walaalaheena ay barakacayaasha waxay u baahan yihiin in dib loogu celiyo deegaamadoodii oo deegaamadooda si karaamo leh ay ku noolaadaan oo qorsho runtii dawladda ay ka yeelato oo bulshada ka yeelato sidii wax weeye loogu gurman lahaa deeqahan kooban oo hadda ay helayaan. Waa deeqo kooban oo maalmo kooban haynaya. في اسماء اخرى كل مخيم له اسم، لكن واضح ان هذا المخيم جديد. هذا مخيم جديد طبعا، جديد هذا المخيم.